السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعد السلام قرابو ملك استو الدنيا ذيك جوبتان. وأني جي يوصل نقضي. بريها أبو حواي وحواي سوشيال ميديا كوك أحسنها مفهنتين. معناها أساسا وين ده إندا أنا يا وحواي عدة أنا سخبرنا وحواي هاي قبنا عدة معناها وهذا الكي وخلد وقارو يعني إيه قبنا. ما دام وحواي بريها عندما معناها عن سفي عن عن دتك معناها وأركيه. رجوا أول ورد معناه هو أن كسي جهدي ومعناه ما فيرين جرين ضدك لكن بريان ده محاولة سمعنا ضدك إنه في فيرني يو عدي قلد إيه فهنت وان كرالي قلني يو كوني كوجر عدي معناها أو هذا الكي قلد أفهنتنا ولا العفو ولا كاعي قم أحان ما نرى بإن معناها أدوه كأفلق أدي أنت عمر كان أغبحو أن عذر دار الشب أنت عمر كان أغبحو حرب حد إنا ذي الشيكو een bariyahan daba waxa soo baxay niman buutu la dhahay buutu markan ku dhahay de ha ka raadin macnaha konfur ee konfurta konfur afrika iyo ha ka raadin maxaa laha china iyo ha ka raadin mataqana malaysia aka buutu markan ku dhahay buutu yaa qan horta buutu al-local francisiya waay macnaha luqada francisku waay buutu marka waxa waay buutu waxa waay dhalinyaro soomaaliyeed oo ku nool wadanka jabuuti een waxayna soo sameeyaan barnaamijyo videoyaal oo yacni baryahan dambe funny ah run ahaantii aniga xataa waan jeclahay waan fiirsadaa sababta aan u fiirsadana videogii igu dambeeyay maalin hore aan fiirsanayay wuxuu ahaa sheekhu qolofiye leedahay waat sheekhiyo dhahay saa markuu u fiiriyeyna wuxuu arkay laba lugood oo iska soo horjeedo madriya jiraani wala soo kacay walaahi nimanka fanni waaye aniga xataa waa jeclahay that's why macnaha aan rabo inaan idinkana macnaha asxaabteydan aan u sheego ilaa aniguna asxaab baan lahay asxaabteyda waa inaan wax u sheego okay nimankaas marka baryahan dambe waxay sameynayaan videogu ugu dambeeyay soo sameeyeen hadda waxay soo sameeyeen adigu hal saac ka hor okay videoga ay soo sameeyeen baa isla fiirinayna marka inta hore iska yar xayeysiin waan dhaafinayna maana Okay. Video gaddu ino bilaabanaya. Isagoo aru ku xaday. La la waraa anna maxaa aad saade. Kuma ilmi sunna? Ha. Waraada. Waraada. Maal oo dadka dhahay waraada. Waraada. Ray Jabuuti waa iga cilmi badan tahay anay. Zaan soo jogsa. Kale ya? Samaxna. Kale samaxna. Allah. No bana ayta. Waraa. ardayna ma waa dibjiri meesha la soo keenay uf wakii sheekh ahaa videoga warkii sheekh ahaa wey bilxalaal walbarabka kii dhahay weyaan haddana waa iska dhigayaa dibjir yacni waxaan kala jeedaa mid gudaafada iskuulka dhigto hooyadii baa biyo kusoo baadisa wuxuu iska leeyay meeshan waa balliba gudaafadba isaga shubaysaa baaf biya Ha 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 ha.
kiyara doqonka iska dhigay waan ku sheegay usawada bari hore dugsiyada dhigin jirna waxaan dhigi jirna waa sheegaa shan kale lax wax kale ugu dir jiray jirta laakiin afkayga ma qabta hadda waa weynaada moogtahay ha reeban reeban aflagaadada luqadigii waa weynaa meeshaan ka yeeray madhiganayo bal weydi hooy waxay ka tiri hadhah fadhiyo hooy waxay ka tiri hooy waxay ka tiri macalinku wuxuu ka yiri qeyr wuxuu ka yiri adigu waxa ka tiri wanagaa muama dhegeysanina kan uskeer daayay abtifilka waa la socnaa xariif tulo maxaa la socotay inaad ciyaaraysiin kan yahuur sii baa laga yiri kuwana ka mataji maha kan yahuur sii baa laga yiri kuwana ka mataji baa lagu yiri maha kan yahuur sii baa laga yiri kan yahuur sii baa lagu yiri kuwana ka mataji baa lagu yiri maha kan yahuur sii baa ka yiri kuwana ka mataji maha waa ayaa aadan badan yihiin dadkaani adigu iska soo wada duub anigu reer jabuuti waxa waaye maamadooda ma haysto that's why waa dad fanya waa dad luuqadooda lagu qoslayo waa dad dee erey yar oo macnaha si kitchen ay u dhaheen waa ku qoslaysaa waxaa waa reer jabuuti salaanta halkaa idinka soo tuuray magaalada nairobi waxaa idin leeyahay dee keep move annagoo dhan baa idinku taxan annaga dadkeenni baa idinka sii sheekeynaa idinkuna macnaha dad aan ku taxannahaa tihiin marka saaxiibayaal reer jabuuti allah idin barakeeyo waa idin soo duceynaynaa walaaladeen aan ku faano soomaaliyeed oo dee aan ku tashano reer jabuuti salama idin hayaa insha allah mustaqbalkana waa rajaynayaa inaan ha mar labaad idinku soo noqdo insha allahu tacaala dee ha barnaamijyada caynkana intaan ku kulmeen maxaa idin kaga tagaa maxaa idin kaga tagaa niyow bari shalay tamay noqon barashadeenii daraadiyo baryadadii maxaa helay miyeed haddaanan qaldin salaama.